gudoomiyihii iyo waliba gudoomiye ku xigeenkii xisbiga mucaaradka ee wadani ee degmada Sallaxle ee hoos timaada gobolka Hawd ayaa sheegay inay guud ahaanba iska xasilayeen xisbigaasi isla mar ahaantaasi inay u digir hoogteen xisbiga talada dalka Soomaaliland haye kulmiye waa kuwan ayaa arintaasii ka hadlaaya waxaan halkan ka sheegayaa anagoo maamulki degmada Sallaxle gudoomiyihii iyo gudoomiye ku xigeenkii inaan iska xasilay xisbiga wadani xilkii aanu haynay iyadoo aan isku casilay maamul xumo daraadii yaan lagoo garan weynay xisbigii anigu aanu soo ahaa aasaasayaashii xisbiga ahna xildhibaanadii ka sharaxnaan jiray golaha deegaanka waxaan leeyahay waxaanu kaga tagnay maamul xumaan ayaan isuga casilay saaxiibaday asxaabtii wadani aan ka yimidna waxaan ugu baaqayaa iyo beeshaba inay iskaga yimaadaan oo yimaadaan halkan geedaha iyo barwaaqada leh annagoo ku biiray xisbiga kulmiye sheegaya annagoo oo ah maamulkii xafiiska wadani uga furan Sallaxle aniga iyo gudoomiye ku xigeenkii oo halkan ila fadhiya inaan iska casilay xilkii aan uga haynay sababtoo ah anigoo isu garan weynay xagga maamulka wada shaqayntiisa aanu isu garan weynay sidaa darteed xilkii aan uga haynay wadani xafiiska Sallaxle uga haynay maanta laga bilaabo waan ka wareegnay waxaanan u wareegnay kulmiye xisbiga kulmiye ma garatay xisb alxaakimka aan ugu wareegnay sidaana lagu ogaado asxaabtayadii naga hadhayna waanu u baaqaynaa dee waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waananu u sahaminay barwaaqana waanu u soo aragnay beesha marka loo sahamiyey barwaaqada loo soo arko way ka soo daba guubtaa waxaanu leenahay si fiican isoo guura xariir maxamed koosar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa.